open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Holax Somali TV subscribe please. Daadeedo markii ahayd 10 sano waxaan ka cabsan jiray tuug inuu guriga nagu soo jibiyo, xitaa qolka ma seexan jirin kaligay. Ugu dambeyn habeenkaas anigoo jiifo waxaan ku soo baraarugay qof gurigeena baarbaara. Ha! Yaa way talo qofkan? Aniga markaas aan naxay. Labo beri kadib waxaa dareemay qolkan inay wax ka qaldan yihiin. Abeya u soo wacay. Abey markuu wuxuu igu yiri nin waxaa keenaynaa fundi ah, anigana inaan qarsada arrintaas ma wanaagsano. Kadib wuxuu u soo wacay aabbihii nin meesha hagaajiyo. Meeshii ayaa la furfuray, boolashii dhanaa laga siibay. Ha, anigana waxaan ku dheelayay bahasha. Ugu dambeyn waxaan maqlay foori. Nin foorinaayo, markaasaan naxay. Waxaa isiri meesha waxaaba ka qaldanbo. Ha yariiso, waa idin baabiina adigii aabbaha. Noloshaada xaggee ku noolaan doontaa? Ya, anigaasaa indhaha iigu cadaynayso ma haddaan indhahaada kaa siibin. Aniga shaki ay gale aabbee inaa u sheegaa damcadana. Waxaa isiri baalka ama kugu soo boodaa. Ugu dambeyn waraaqada ugu qoray. Ha, aabba maan dhocyo inaan ku iraahdaan damcadana. Baalkaana ku dilaya waxbaha u wicin. Waraaqada ugu qoray waa u dhiibay. Bis, aabbee waraaqada uu fahmi waayay. Yariiso, maxaad ka wadaa haddii aabba waxaan? Kadib wuu fahmay, booliis uuna u wacay. Islamarkiina booliisa imaaday. Anigana arrintaas aad baan ugu farxay, waayo ninkaas nolosheena dhan uu baabi'in lahaa. War naga soo gaara nin baa kor noogu jiray. Okay, diyaar waa. Inkastoo dilaaga la qabtay, ana arrintaas maalin walba igu soo laabeen jirtay oo weligay ma ilaabi doona. Ha, haddaa idin qaban lahaa. Yaa, waa idin shiidi lahaa sida cabitaana idin qurqurin lahaa. Asxaabe, like ka saar, waana ku mahadsantiin dawashadeena.